السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان دتك سوماليات ملول با جوكتين يسول با دي مغليسان أدقي نينكي أدقى هاي دبع سار هاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي مواد السلام يا شور واد عليكم السلام سوى البعض مغلي ساني مروا البعض مغلي ساني مواد السلام يا محمد فارح صبلة حاو علي فرتون محمد معلن علي حسن شور واد دمانتي عليكم السلام ماشان waxa badan uma soo gelin inaan ka yiraahdo cafsata ma jibriil maxaa iga leys salaam kadib ninkeenina noogu caansanaay soomaalida inay social media isticmaasho boqor heshiisada soomaaliyeed inay xaaji dabca saar oo beryahan joogay magaalada Hargeysa oo runtii markii hore si gobonimo leh oo sharaf leh loogu soo dhaweeyey oo xaqiiqdii aan aad ugu bagnay rajo fiican iyo hami fiicana nasii gelisay inaan ku dhiirano oon aadno oon degno oon ciyaar ku korsano. Run ahaantii waxay maanta kula dhaqmeen gaar ahaan Bliiska ay kula dhaqmeen ma aha wax la aqbali karo, waana wax wanaagii hore ay sameeyeen iyo soo dhaweyntii shacabka ay u sameeyeen burush wasaqeysa saas loo mariyey, waana ka xumahay. Cabdiraxmaan xaaji ninkaleya Cabdiraxmaan xaaji dabcasaar anigu si bersonal uma aqaano, sida soomaalida social media u taqaano baan dhinacay ugu aqeen, laakiin waxaan ogahay oo intaan ka arkay oo igu filileen inuu nin qalbi xaaran yahay oo wixii qalbigiisa ku jira sheego, nin qalbi nadiifa leh, nin odaya qurbaha siga yarraagay, nin wax badan og, dalkiisa jecel, xoogaa qalqala yar hase galo waxyaaba yaryar oo xoogaa aanan anshax wanaagsan ahayn ka hadlo, dhibsan ma leh, laakiin nin yacni wuxuu sheego loo bartilmaameysto inay xaaji dabcasaar ma ahayn xaqiiqdii. Life baan u daawanayay markay booliisku yimideen, life baan u daawanayay markay ay xadadayeen oo xatimid inuu dharbaaxo isku dayay, wixii kaloo da markii taleefanka la damiyey dhacayno waad asugu ka hadlo, hadda asagoo tabcaan hotel kasoo dhexalaya waan arkay ninkaasi waxa weeyaan lifeka ilaah uusan musqusha kasoo dhexgelin. Inta kale life ma deynayo, waxaa markhaati ka ahay in boolis intuu yimiday la handaday weliba la aflagaadeeyey oo afeefanay u dhaawareysaaqow war qabiil baanna waryaan la aflagaadeey haddaan dibmi galay hallay xiro waa la jajuubay waa la calwiyey. Hargeysa iyo Buurama magaalooyinka aanu aad ugu rajo weynaa ku jirta xaqiiqdii oo aan rabay inaan u guuro oon dego anoona magaalada ka yimid Balweyne aana tegin, sababtu waxay ahayd dad soomaaliya jooga waa dhul nabada waa dhulkaygii, laakiin nimanka maanta sida arkay ula dhaqmay ninkaliya inay xaaji dabcasaar ay yaqiineen oo social media inta badi ka daawanayeen oo odagii silisaytuun nimanka dhaafi waaye, hadda nimanka ka geyn waayesay ninkii silisaytuun ahay maanta wallaahi oo billaahi oo tallaahi aqoon dambo iyo barasho dambo aan nimankaasi aan u yeelanaya. Eedu shacabka maahan, dadka dhan oo meesha degan maahan, waad nimankii garashadu ka geyi waasa ninkaa ya nimankaas ciidanka shaarka ciidanka gashan shaarka dowladda gashan weeyaan nimankaasi waa nimanka ka hadlayo dadka shacabka magaalada gashay sharaf loo la yaqaano ayay ninkaa usoo dhaweeyeen oo qurux badan gobonnimo leh ya
sigoobnimo laakiin nimanka dawladda shaarkeeda gashanay ee ninkaas maanta jirdilay ee Hargeysa ku jirdilay oo dhulkiisii oo laga yaabo inuu soo noloshiisa tagin sidoo sheego noloshiisa ma tagin markii uu horeeyse lagu jirdilay oo hambigii qurxanaa iyo niyadii qurxaneeda iyo karaamadii iyo qabkii oo meeshaas markuu joogo lahaay oo quruxda badnaa la dilay la baabashay oo asigoo maluuna maanta qolka ka hadlayay wallaahi billaahi tallaa haddaan nimankaas dowladdiisa wax ka qaban nimankaas haddaysan dowladdu wax ka qaban ciidankaas maxkamadaha iyo maamulka iyo waxa dhan aysan nimankaas wax ka qaban oo tallaabo laga qaadin wax badanaa ayaa mataqaanaahay arrinkaas ku halaabi doono wax badan ayaa ku halaabi doona ya wax badan ayaa ku halaabi doona qolooyinka Soomaaliland madax martay ee Soomaaliland madax martay ee ilaa dukuro yahay fogaaday xamar way tagaan garow way tagaan cidna ma taabato cidna hadda sama jirto marka dowladdii dhammeed oo meesha ka talinaysay oo wasiiro leh oo madaxweyne laheeda oo guddoomin baarlamaan laheeda ayaa Soomaaliya la shirto oo weli yacni lama kala dhammaan hala kala siyaasadu wanaado billaahi calaykum ya hala kala siyaasad laakiin baashi lama kala dhammaan weli mana aha wax ina dabcasaar ama qof maanta Soomaali weyn aaminsan in Hargeysa lagu dirdil impossible waay markaan kala dhammaanaha ama naga dhammaadooba dowladdaba hala kulminahaba meesha dowladda ka talisaahay dowladda Soomaaliya yaysaban la kulmiba gibigeedba haba yidhaahimiba maba aaminsaniba ana wax Soomaaliya la yidhaahdaba simple ya yacni waxa waaye luda jicle lafa jicle ma soconayso dadka siyaasiyiinta way kulmayaan dadka oo siyaasiyiinta way kulmayaan way hadlayaan dadka shacabka maxaa loo ciqaabayaa mid maskiin ah oo ajaxis la yidhaahda hadda meesha hore tegay waa ti lixiray cabdimaalik muuse codoono ahay nin oo samafalaah oo xamar tagaa lixiray ilaa dukuuron yahay nimcan xillaa cashala buurama lagu bursado la raacday oo ilaa jigjiga la geeyey haddeena war ninkii ina dabcasaarahay ya ninkii ina dabcasaarahay ayaa laga maarmi waay isi war bahasha weli kalama dhammaanin bahasha weli kalama dhammaan siyaasad aaminsanaada goonistaag aaminsanaada inaad dowladtihiin aaminsanaada laakiin warnimayaha weli soo adiga madaxdeena la kulmaya soo adiga da farmaajiya xaashiq maxamuud iyo sheekh shariif la kulmaaye ya warbaahashu weli kalama dhammaana dadka masaakiinta shacabka yaan la ciqaabin anaga yaan dhulkana la laxsiin anaga waxba iima kala duwanin Hargeysa iyo Muqdisho iyo Garoow waxba iima kala duwanin dad badan oo reer Soomaaliland og yihiin hadda maanta ma way daawanayaan ama saaxiibaan og yihiin habeen walba waa ka shakisano wallaahi bajetkii koowaad wuxuu ahaa in ama buurama guuro ama Hargeysa u guuro oon halkaas ilmaha geysto ilaan xamar iyo balweyne iyo koonfur Soomaaliya way iskool ciisa oo meel ilma lagu aamini karo ma aha ya laakiin yacni bahashoonu weli kala dhammaanaya qabila caleed dhulkii aan la nacsinin ninkaas odagaana ha laga garbaxo war ninkaas odaga ee maanta la tukutukeeyey ee asigoo la warisaaqoo magaalo Hargeysa dhexdiisa kale la dilay maanta haddaan laga hadal oo nimankaas reer sheekh saaqo uu maanta facebook ka naadiyey oo 7,000 oo qof oo daawanaysa uu ku hor ooyo ninkaas odag ahay maanta aan laga falcelin ee nimankii reer sameeyay ayagoona sharci maxkamadeed wadan ayagoona amar qabin ayagoo ninkaas dinbi hore loo haysan ayagoona ilaa dukuur si nidaam xati aanu marinta wada xabsi geyn inta meel dirbiya saaray feer madaxa ka lacay qoriyi qaranka iyo uniformki qaranka ayagoo wato ninkaasaas u galay haddaana laga hadal oona maxkamad la soo taagin oonan hortiisa lagu xukumin wallaahi oo billaahi oo tallaahi sharafta iyo karaamada iyo gobonimada laydigu sheegaahay waxay noqonaysaa waxba kama jiraan noqonaysaa ya waxba kama jiraan ayay noqonaysaa ninka dabcasaar maanta oo nin odaya oo Soomaaliya oo Hargeysa jooga ee dad Soomaaliya dhex taagan xataa keligiis maheyn maqaayad ganacsiga jooga ka hesho waaye ee hadduu dibi ku haya maxkamaddu soo mari waaye ee hadduu inkasi xatixiri intuu wada xateysa dhigay waaye
أنت ميل دربي ساري فير ماذا حكى له دعي هدي رهر جيس كأموسان يا هدي رهر جيس كأموسان إلهي ما كنت أعطي قوم نماذج الشجع هنا صحبك جري حبينا سك جري وحبا إنا سك جري طبعا صار سياسي ما نسياسي ما رجل وزارة دارما دبل سوالف سوقت ببالي أو حلب عن صنقدي أو وزير كلا دلها كصنقدي أو لا دو كورون هي يعني واحد بدل سومالي عنده هي سومالي واق قبيل سومالي واق ولا جرس قطعت سومالي لا دو كورون هي واسان حقدم بي نكلي لا دو إنا سمتر ودمان مقالدي سقرالدي سإنترنت نالهاي لقيه لي جوجلها لقيه لي أيات لي ورا عبد الرحمن تبع صار حوسه ما له ودبي حبوه ما دبي وحالها له وحو دبي مالك حدو يرا حتى سومالان ما جرتو سومالان وصوماليا شنت صوماليا هنولاتو والسياسي ماها هو قايم دقمد ماها نين الى دو كورون ياهي سناتين وحما وحب ما سومالان وحب ما تركرو وحبنا كما قادي كرو وحبنا ما تركرو ويلي راه حمر تقا حمر كسو هيسي سومالان وحبو ما دبي كرو يا وحبا أمة دي بكرة والله وبالله وطالله هذا عصار هذا لا يقرب حن لما أنت بعد داوري إنه سومالي لما بعد داوري لما كاس أسكتة أو هذا الشعب هو صدق وين أنت توتاه سوق الشري ولو بقول اسمه زين إنه ميلتري يعني من ميلتري أي أحد يا يا لمن ملتري اياها قول ملتري حيودها بالبوغا يا حام قال احنا كانه نكا صدا ودغا لا قرب حن وحان قبا انيغا ماشاس اني فركو غولنت نكا سيدي لو قرب حان ايغا خرنت اني الهي با كو دارت هدان لا قرب حن كل يرادو دبع سير تا لا قرب حن سهر جيس ماشانو غور لا سي شلس انو غور يا سي شلس سي شلس اما ما كسكر اما الى تو كورو يا ماشي لي يرادو ان سي سيبار aanu guuraya waan daawanaya waan la soconaya sida loo garbo xunni kaliiraad ina xaji dabcasa oo asigoo dhahay warisaaqo daama kale ga jibsha maanta oo meel fagaara daama kale ugu jibi ya bilacle dhaqan keenna ma hayn sidaas dhaqan keenna sidaas ma hayn warayaal aniga hadiiba ina xaji dabcasaar laga garbixi waayo حدان ذي إماده بابور يقدر بحرة إلهي ما كنت نارته يقول قاري يقدر بحرة قاري أنت يقدر بحرة تاني إلا يبرعي جيدة إلا دبعة ترى دي لقر بحرواي حتى يسوق يستعجل أرني حرة ذي إلا يبرعي قاري اللي وجده مواقع في ذلك هي كسرة يا حدار تين مواقع كسرة أنا قبلني ما أنا قلنا إنه قبلني ما لون ولا ضمن قرنا يا dowlad ciid leh oo bulis leh oo military leh ee calan leh ee baarlamaan leh wasiir leh madaxweyne leh ee dastuur leh wax walba leh kumbleed ah inay nin hal nin oo kaligiis ee iska maskiin oo ilaadu ku roon yahay mudan laaf la yiraahdo oo caan ahay inay maanta la ficil tamaan waxa la aqbali karaa ma aad baan ugu xumahay nimankaas rafta Soomaaliland ku ciyaaray inta la soo qabto dirbigay saareen ninka la yiraahdo casaar la saaro daama ka farha lagu jibiyo kadibna jeelka mandheera lagu guro ya kadibna jeelka mandheera lagu guro waa hadii sharaf la rabo iyo karaamo iyo cisil la rabo waa wiilkaas maskiinka ah ee hooyadiis guriga ku dhashay inta shalay tagay aanu yaraasko maskiino iska xamaan laho meelaha iska heesay soo bariis iska dhacsanayo shalay xabad laga hortago dhish xabad lagu shii magaalada ku dhashay soo jooga oo inta xar tartiib inta loogu tago xatilli oo feeri waxa la aqbali karo maahan waa ka xumahay igaarka sooyidiis ilmihiisii eelgiisii laga soo kaxeeyey tolii xigaal hadaanahay asigana hala soo celiyo وسومالا الملقف وحقيقة هذه كرمها دول كاسكو جيدنها تا
dad dawlad leh oo dhisan oo habaysan oo ilaa dastuur leh oo wax walba laatiin haystilcinaha dimuqraadiyad baa sheegataan inay gaarteen ogolaada fikirka qofka waxaadna ogolaataan in qof bilo aadan oo cod wax walba u yiraahdo oo Soomaalida waxba ka qaadi karin inuusan waxba ka qaadi karin qof walba oo hallaahe hal ogaado oo Soomaalida ciidan ilaaliya ay leedahay oo ilaah duu ku roonya ay leedahay dastuur ilaaliyo oo rag u shaqeynaya ay leedahay yacni intaas aamina ya qorta soo qabtay adigoo aan dilin diyaar soo saara soo tarxila maxaa loo dilayaa maalinkii muuse biixu meesha uu joogay muuse biix la calaamisaaray uu joogay uu ku faraxsanaay sida ogtihiin uu mataqaanahay uu meeshan u ahay intay ka og intay ka dambaysay magaalada ku dhex wareegayay uu nin faraxsan ba u ahay ya laakiin maanta markuu soo bixi rabo in la niyijabiyo wallaa waa kuxmaa saakee markuu ninkalii cabdimaalig muuse cudoonay ilaa faaheen ayaa nin wuxuu yidhi cabdimaalig ou ninkaasa ka tegin waa la xirayaa haddaa ka tegta waa la xirayaa ha ka tegin booy waana dhacdasidii ya nimankii ayad ka sugaynaa gobonimadii iyo sharaftii iyo ilaadu ku runya karaamadii laydinku ogaa reeshii qisaaq ninkaas maanta hadduu qaylinayo reeshii qisaaqoo wareeqabto idilhay haddaan garbixi waasiin wallaahi bilaahi talaa aqoomaa yuu ku dhimaanayso khayr baan idiin rajaynaya asalaamu calaykum